maxkamadda ay leeyihiin ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa maanta xukunay ku riday askari ka tirsanaa ciidanka maamulkaasi. Askariga ayaa lagu magacaabaa Cabdi Cali Xirsi, waxaana lagu eedeeyay inuu fududeeyay weerar bishii Febraayo ee sanadkan lagu dilay mas-uul ka tirsanaa shirkadda DP World. Nin hubeysan oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa waxaa sanadkan gudihiisa dekedda magaalada Boosaaso uu ku dilay Paul Antonio oo ahaa mas-uul ka tirsanaa shirkadda DP World, shirkaddaas oo ah shirkad hoos tagta ama laga leeyahay waddanka Isootaga Imaaraadka Carabta. Maxkamadda oo dhageysatay kiiska askarigaas ayaa ugu dambeyn ku xukuntay dil toogashada. Waxaa sidoo kale maxkamaddu ay sheegtay in xukunka racfaan uu ka qaadan karo. Puntland ayaa xilli hore waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay ninkii dilka u geystay Paul Antonio, waxaana ninkaas lagu qabtay isla dekedda Boosaaso. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay in mas-uuliyadda dilka Paul Antonio oo u dhashay dalka Malta, kaas oo dalkaasi lagu aasay ugu dambeyntii. Sharmaaki Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.